بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام يا ولا لها مسلمين تا ملك استوجوغان وناقي خير بدن ونور رجينا يا إنه إله سبحانه وتعالى نقد القاضي حنون نضا إيو دباتوين كاي دريما المسلمين تا ملك استوجوغان وولالكينا عبد العزيز عمر إبراهيم إن بدل لغيا بينو عدكي قيدين سو قاري نصيحة لو يقانو سلسلة النصائح الإرشادية أو ضد فربضان قداه يدبدب أي كتحيهين لو ذاك جري ولا لهيك مسلمين تا وحينو بلابني دونا سلسلة لبات ولو يقانو سلسلة الفوائد اليومية فإذا معلم والباء وهذه هذا قابا وندون يا مسلمين تنا إني خيري وناك فائدان حكو سابسنت هاي فائدة دينا مانتا الصدق شيء لا يقوم به امرؤ إلا وحشو فؤاده إيمان الرنت مجرى قف مسلم أو كسف اسمه إلا وحي تلمام يساقفك قدهيس وحكبها إيمان تسالوين هدان سو قادنا إلهي سبحانه وتعالى وحليه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون يعني سمفلك يوناقي الله دوانشها كما بحسانو وحا أدعشهين سمفل يوناق قاري ميسان إلى وحا أدعشهين أتكب حسان الإمام سفيان الثوري وحليه كان من عادة ابن عمر عبد الله بن عمر وعادة يدقن وهاني جري أنه إذا أعجبه شيء من ماله تصدق به هذه حوله شيء عجب قليل آذو جعليسته أجره شيء الله سبحانه وتعالى أكتسو قيساني جري صدقه ولو به جري أرن كانوا حيليه علماء قفك مسلم كوحكستا وجعليه مركو أصغى محبة الله إلهي جعلك صداف صنعه markuu u bixiyo xoolaha jaceylkooda inta badan qalbiga bini'aadankana ku xiran oo ilaahay uu ku tilmaamay bini'aadanka markuu ka hadlay wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid xoolaha jaceylkooda bini'aadanka wuu ku daran yahay ilaahay isagoo leh xoolaha sida ay nafta u jeceshahay qofka markuu dhaafsado isagoo ilaahay jaceylkiisa raadinayo waxay leeyihiin arrintaa waxay tusaysaa anna dalika daliilun cala aliimaani alsaadiqi almuusil ila aljanna arrinka waxay tusinaysaa qofka iimaankiisa iyo dhabnimadiisa iyo runnimada iyo daacadda uu iimaanka ka yahay saa darteeda ficilka uu samaynayo waxaa ka awood batay gudaha waxa uu ku hayo iimaanka ah waxaa kaloo labaad oo culimmada waxyaalahay tilmaamaan oo runta keenayo iyo sidqiga waxaa la yidhaahdaa laysat alcibratu bikathrati alcamal qofka inuu camal fara badan oo wanaagsan uu sameeyo oo dadka laga yaabo inay ku kasoomaan cibro ma noqoni karto laakiin inama alcibratu binnawaaya asaadiqa muhiimadda iyo cibrada waxay ku xiran tahay qofka iimaanka iyo niyada wanaagsan ee gudaha uu ku haya saa darteed rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiskii alimaam muslim uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaamah inay saddex qof yihiin qaari'un wa munfiqun wa mujaahidun qof kitaabka ilaahay aqrin badnaay qof xoolo sadaqaysi badnaay iyo qof ilaahay waddadiisa asoo ku dagaalamayo lagu dilay saddexda acmaasha ay samaynayaan waa acmaal qiimo badan laakiin waxay waayeen runtii iyo dhabnimadii iyo niyadii saadiqada ahayd ee iimaankii qalbiga kasoo bixi lahaa saa darteeda qofka muslimka waxaa muhim ah inuu ku dadaalo runta iyo daacadnimada waana arrin qiimo badan waxaan kaga baxayaa kelimadayda caawa alimaam ibnu xibbaan raximahullahu ayaa wuxuu leeyahay isagoo muslimiinta uga digayo arrin aad iyo aad u qiimo badan iyaaka walcajala degdega iska ilaali lianna saaxibahaa yaquulu qabla an yaclam wuxuu leeyahay degdegta inta badan qofka waxay ku bixisaa asoona wax hubsanin inuu iska hadlo wax sheego
waxaa kaloo ay ku bixisaa uu leeyahay wayujiibu qabla an yus'al, qofka asagooban su-aal la weydin inuu jawaab la soo booda waa deg deg, arrinkaana arrin qiimo badan ma aha. waxaa kale qofka asagoonan shaygan hubsanin inuu ammaan kala duldhaca, arrinkaana waxay tusinaysaa deg deg iyo kafiirsi la-aan. waxaa kaloo haddana dhici karta shaygu hadda ammaana inuu haddana caayo wax ka sheego, taana waxay tusinaysaa deg deg. waxaa dhici karta inuu go-aan qaato uu leeyahay asagoo oonan ka fikirin arrinkan iyo wuxuu noqoni karaa. cajalada marka wuxuu leeyahay mar walba waxay la saaxiibtaa nadaama iyo qoomamo iyo shalayto, waxaana mar walba ka fogaadaa oo ka durkaa badbaadada. carabtii horena waxay dhihi jirtay alcajalatu ummu nadaamaat, deg dega mar walba wuxuu keensadaa shalayto iyo qoomamo. faa'iidadeenna maanta marka waa runta iyo wanaagga ay leedahay iyo qofka muslimka deg dega inuu iska ilaaliyo. ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nagu anfaca. ilaa kelimada kale ee ku xigto aan ka gaari doono waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.